dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay kordheen xaaladda caabuqa COVID-19 iyo tirada dadka uu soo rito cudurkan oo korortay. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 24 saac ee u dambeeyay la baaray in ka badan 25 qofood oo looga shaki qabay inay qabaan cudurka COVID-19 ama coronavirus, waxaana la sheegay in 25-kaasi 19 ka mid ah laga helay cudurkan. 15 ka mid ah dadka laga helay cudurkan waa lab, halka 4 kalena ay yihiin dhadig, sida ay xaqiijinayso wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiradda ayaa dhinaca kale ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay raacaan tala iyo tusaalooyinka ka imaanaya wasaaradda caafimaadka, isla markaana ay joogteeyaan faraqashada, iyadoo dhinaca kale sheegtay in cudurkan aan la yareysan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Waxaan rabay inaan idinka siiyo warbixin gaaban xaaladda siday ahayd coronavirus shalay iyo maanta. Cadadda inta laga helay ee positive-ka ahayd ilaa iyo shalay waxay ahayd 116. Dhimashadii waxaa ku soo kordhay cases kale, waxay noqotay 7 qof. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabri iimaan Allah ka siiyo intii ay ka baxeen ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positive. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba, haddaan wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacma dhaqashada lagu dhaqanayo saabuun ilaa iyo 20 seconds in aad loo badiyo. Hadalka ka soo yeeray wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dunidan aynu ku noolnahay faraba aanuu ku hayo caabuqa coronavirus, Soomaaliya ayaa kaga jirta wadamada liisaska ugu badan ama ugu yaraan dhehe dadkooda uu soo ritay caabuqa COVID-19. Waa wadanka ugu yar oo dadkiisu ula tacaalaya cudurkan, halka wadanka inagu soo xiga uu yahay dalka Jabuuti oo 24 saac u dambeysay in ka badan 1,450 ruux cudurkan uu soo ritay, 45 kalena ay u dhinteen. Tirada guud ee hadda la xaqiijiyay in cudurkan laga helay Soomaaliya waxay gaarayaan 135 ruux, waxaana geeriyooday sida ay wasaaraddu sheegtay 7 ruux. Dhinaca kale, Puntland, hadaan eegno madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa amray in bandowgii lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee Puntland uu sidaasi sii ahaado, maadaama laga cabsi qabo in magaalooyinka waaweyn ee Puntland uu ku faafo caabuqa coronavirus. Kulan ay albaabadu xiran yihiin oo xalay ay magaalada Garoowe ku yeesheen guddiga loo xil saaray kahortagidda caabuqa COVID-19, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa qodobadii shirkaasi looga hadlay waxaa intiisa badan lagu jaxjaxay sida loogu hortagi karo lagana gaashaaman karo cudurkan COVID-19. Wasiirka xogeenka amniga Jubbaland, ahna guddoomiye ka-xogeenka guddiga kahortaga caabuqa COVID-19, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu amar ku bixiyey in bandowgii 15-ka cisha ahaa ee lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee Puntland hadda lagu kordhiyey 14 kale, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in shacabku ay raacaan talooyinka iyo wax ku oolka ka imaanaya wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay amar u qabaan in ay gubaan qaad walba oo ka imaanaya dalalka Ethiopia iyo Kenya, kuwaas oo la sheegay in cudurku iyaga qudhoodu ka dilaacay. Bandowgaas sidii loo xoojin lahaa awaamirtii kasoo baxday guddiga amniga ee ka hortagga coronavirus, waxaa dhammaan ciidamada amniga ee Puntland lala socodsiinayaa in waqtigii 15-kii bishii ay ku ekayd madaxweynaha dowladda Puntland uu ku kordhiyey 15-kii bishii 14 oo dambe. Awaamirtina sidii horey loo waday inay ciidamadu sii lab u jabaaraan oo shaqadoodii meel fiican ay ka abaaraan oo ay sii lab u jabaaraan, aad iyo aad baanu galabta waqti badan u wada gelinay inay fuliyaan awaamirtaas dhammaan ciidamada Puntland ee kala duwan. Qodobka bandowgu inuu aad iyo aad Puntland uga dhaqan galay meelaha uu ka dhaqan gelinta aad iyo aad
loo dhaqan geliyo ciidamada waa ka wada hadalay tan iyo afxirashadii iyo waxyaabo badan aad iyo aad ba u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiirka xogeenka amniga maamulka puntland ayuu kaasi ha dhegaystayaal weli warka subaxnimo ee raadiyaha simba ayaad maqlaysaan markana ciidamada militariga soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka shabeellada hoose ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay fuliyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale howlgall ay ku beegsadeen xubno ka tirsan al-shabaab waddada dheer ee xiriirin samarka iyo deegaanka jannaale oo ka wada tirsan gobolka shabeellada hoose ciidamada dowladda soomaaliya ayaa xalay ka saaray miinooyin aad u badan islamarkaana waxay ciidamadu dhismo ku bilaabeen sida ay wararku tilmaamayaan waddooyin dhowr ah oo shabaab ay miinooyin ku xireen dabadeetana go'ay taliyaha ciidamada lugta dowladda soomaaliya cabdixamiid maxamed dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismo ay ku bilaabeen waddada dheer ee xiriirisa deegaanka jannaale iyo marka isagoo sheegay in dhowr jir oo hore waddadaasi ay burburiyeen al-shabaab webigana ay ku soo fureen wuxuu sidoo kale sheegay in ay xalay ku guulaysteen inay miinooyin aad u badan ka soo saaraan waddada dheer ee xiriirisa marka iyo deegaanka jannaale haddana amnigooda ay gacanta iyagu ku hayaan bismillaahi raxmaan raxiim awalan ilaah baa mahad iska leh maanta oo ay aan isugu joogno waddadii aan ka shaqaynaynay oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo ay u taagnaayeen iyagoo dalka iyo dalka u shaqaynaya maantana aada u jeeddaan inaanu meeshii biyaha aanu ka dhammaynaynay oo aan wadno in dhowadna aan shaqada kaga jirnay maantana baabuurta dhagaxaanta iyo aan rabno inaan waddadii aanu lagu shubo si isu socodkii iyo uu u furnaado waa u jeeddaan in haddana ay shaqadu socoto ay baabuurtii dhagaxa iyo shaqaalihii iyo wixii dhan ay noo taagan yihiin maadaama ay tahay xilli roob meel kalena aan la mari karin waxaan rajaynaynaa haddii allaah awoodda laydmo annagoo dhinacna qorigayaga ku sideenno cadowga difaacayna inaan haddana aanu mujtamaca iyo bulshada soomaaliyeed oo rayidka aanu u shaqayno waayo waxaan tuutaahusiday inaan difaacno iyagana aanu u shaqayno wixii dhib ku ah aanu la qaybsanno waxaan rabnaa inuu iska socodkii uusan xilliga roobka ah uusan istaagin haddii allaah awoodda laydmo in maaragtay dadku isku socdaan ganacsigoodu socdo uusan roobku wax caqabada uusan ku noqon waayo nimankaa nabadiidku al-shabaabka waxay ugu talagaleen inaan baabuurna socon qof bini aadanana uusan shaqaysan webiyaal bay ku soo fureen webiyaashii waa u jeedeenoo waa annaga aan biyihii matoorada iyo aan saaraynay oo ka dhammaynaynay haddana waxaa la marayaa qaybtii labaadoo inaan meeshii aan buuxinno haddii allaah awoodda laydmo waa arkayseen meelaha biyuhu se ahaayeen iyo meelaha aan soo dhex maraynay oo sida ay maaragtay sida ay yihiin waxaasaan rabnaa inaanu ka shaqayno haddii allaah awoodda laydmo si kastaba ha ahaatee tan iyo markii ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay la wareegeen deegaanka jannaale iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada oo muddo shabaab ay maamulayeen waxaa jirtay inay fuliyeen howlgallo badan oo al-shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin dhaca degmada marke ee gobolka shabeellada hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya maamulka jubbaland ayaa warka soo saaray dad lagu karantiilay deegaanka dhoobli oo laga cabsi qabo inay qabaan cudurka covid-19 dadkan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca dalka kenya islamarkaana ay ka soo tallaabeen xadka dheer oo gobolka gado uu la wadaago dowlad deegaanka waqooyi bari kenya waxaana jirtay in saddex ruux oo looga shaki qabo in caabuqa covid-19 ay qabaan lagu karantiilay cisbitaal maxalli ah oo ku yaala deegaanka dhoobley ee gobolka jubbada hoose wasiir ku-xigeenka caafimaadka maamulka jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay hadda ku hayaan goob lagu karantiilo dadka ka imaanaya gudaha dalka kenya iyo sidoo kale weliba ethoobiya isagoo intaasi ku daray inay la tacaali doonaan dadkan islamarkaana baaritoonadooda natiijadii wixii ka soo baxay warbaahinta la wadaagi doonaan sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka iyo ciidamada jooga xuduudda inay ku soo wargeliyaan maamulka jubbaland iyo laamaha ammaanka dadka ka imaanaya dalalka ethoobiya iyo kenya ee ka soo gudbaya xadka isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in si wadajir ah loo shaqeeyo dhegaystayaal markana ku soo dhawaada warbixintii ku saabsaneed caabuqa covid-19 dunidan aynu ku nool nahay cabdicasiis ciid ayaa soo jeedinaya coronavirus weli waxa uu kusii kordhayaa saameyntiisa qeybo badan oo ka mid a dalalka caalamka ilaahay haatan xogtii u dambeysay waxay muujinaysaa in dadka dhintay in dadka cudurka uu soo ritay ay kor u dhaafeen 2.3 milyan oo qofood sidoo kale dadka geeriyooday waxa ay tiradooda gaaraysaa
hadeenu eegno qaarad ahaan siday u kala saameyn badan yihiin cudurkan qaarada Ameerika aan ku hormarno 4,700 qofood ayaa cudurkan ugu dhimatay qaaradan 5 dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen cudurkan qaarada waxaa ka mid ah Mareykanka, Canada, Mexico, Ecuador iyo Brazil qaarada Yurub aan eegno sida dhimashada ay u kala badan yihiin wadamadu iyo sidoo kale dalalka dadka ugu badan ee u dhinteen si guud qaarada Yurub waxaa cudurka ugu dhimatay 95,247 qofood 5 dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen cudurka COVID-19 waxaa ka mid ah Talyaaniga, Spain, Faransiiska, Belgiumka iyo Ingiriiska haddana igna qaarada Aasiya 13,984 qofood ayaa u dhimatay cudurka COVID-19 5 dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen cudurkan waxaa ka mid ah Shiinaha, Iran, Indonesia, Hindiya iyo sidoo kale Turkiga qaarada Afrika haddana igna iyana tirada dhimashada 1,016 qofood ayaa geeriyootay 5 dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19 qaarada Afrika waxaa ka mid ah Algeria, Morocco, Koonfur Afrika, Tunisia iyo Masar hadii aynu igno tirada kiisaska sida ay u kala badan yihiin qaaraduhu qaarada Afrika deynu ka bilaawno waxa la diiwaan geliyay kiisas gaaraya 19,897 kiis 5 dal ee kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyay waxa ka mid ah Koonfur Afrika, Algeria, Cameroon, Morocco iyo sidoo kale Masar qaarada Aasiya 3,545 kiis ayaa la diiwaan geliyay 5 dal ee kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyay waxa ka mid ah Shiinaha, Israel, Iran, Turkiga iyo Hindiya qaarada Ameerika hadaan eegno kiisaska guud ee la diiwaan geliyay 826,282 ay gaarayaan 5 dal ee kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyay waxa ka mid ah Mareykanka, Peru, Chile, Brazil iyo Canada qaarada Yurub waxaa la diiwaan geliyay kiisas gaaraya 988,295 kiis 5 dal ee kiisaska ugu badan laga diiwaan geliyay waxa ka mid ah qaarada Yurub Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ilaa haatan ma jirto wax xal ah cudurka COVID-19 loo helay dalka Soomaaliya waxaa jirtay in kiisas hor leey soo kordheen tiraduna haatan ay kor u dhaaftay 116 qofood waxaana jirta in dad gaaraya 7 qofood ay geeriyoodeen sida wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay